الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد ولا ليال waxaan isku baraarujinaynaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa ta'aala fadliga uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu leeyahay inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. marka walaalayaal aayadahan kooban waxay tusinayaan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala awoodiisa. maxaan ku yiraahdaa abuurista Ilaahay baa iskale subxaanahu wa ta'aala, sidoo abuurista kaligiis u leeyahay ayuu cibaado kaligiis u leeyahay, cabsi kaligiis u leeyahay subxaanahu wa ta'aala. إلهي وحوله سبحانه وتعالى إن في خلق السماوات الرجال أبورست هذا وحكسون والأرض دولك أبورستيسا دول أبورستيسا واختلاف الليل هبين والنهار مال نسبة بدل كودي وحكسون لآيات آيات كسون يجوسونهن لأولي الألباب بإلهي سبحانه وتعالى دتك أغلق أصاحب كأ أو دتك أغلق أصاحب كأ هي أجوسون آياته ييهين الذين كوا أولو الألباب يذكرون الله إلهي وحسيان قياما أيغو تاغن وقعودا أيغو في الفدية وعلى جنوبهم أيغو دنا أجيفا ويتفكرون ويفكريان ما يكون فكريان في خلق السماوات الريال أبورستودي يا والأرض دولك أبورستيسا ما يليهين ربنا يا ربنا ربك النيو ما خلقت ماذا أبور هذا خلقان باطلا عيار ماذا أبور سبحانك إله نسانان تادي أم كنا سينايه فقنا إله نيكره عذاب النار. marka aayadkan aad u fiirfiiriya waxa yeelay waxa ku jirto waqtilaaf al-layli wan-nahaar waqtilaaf al-layli wan-nahaar u fiire habeen iyo maalin iskhilaafkooda waxyaabo badan ay isku khilaafsan yihiin. maxay isku khilaafsan yihiin? mid waa madow mid waa iftiin. habeenkii waa madow, maalinki waa iftiin. mid waa kuleel mid waa qabow. maalinkii waa kuleel, habeenkii waa qabow. mid dheeraanaya mid yaraanaya. siyaabo fara badan bay isku khilaafsan yihiin. mid waxa weeye dadka waxay u diyaarsan yihiin inay socdaan oo shaqeystaan, midna hurdi iyo jiif. aayado weeyaan. marka walaalayaal waxaan isku booranaynaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala absadiisa. wajazaakumullahu khayran. wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.